uqaasha waayeel waxgarad iyo xildhibaan Mahdi Shire oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Ceeri Kaabo oo warbaahinta la hadlay. Iyagoo dhammaantoodna ka soo jeeda Bariga Sanaag ayaa sheegay in deegaanada Bariga Sanaag ay si fiican u gaadheen biyo dhaamiskii deegaanadaasi ay qaybta uga heleen qoondadii degmada Ceeri Kaabo, iyagoo halkaasina ka sheegay in ay dowladda hoose ee degmada Ceeri Kaabo ay sidii ugu habboonayd biyo dhaamiskaasi u maamushay. Degmada waxaa soo gaadhay lacag $167,000 ah. Waxaa lahaa degmo Ceeri Kaabo iyo Ceelof Weyn iyo Garadag baa lacagta kala lahaa. Lacagtii ay yeelatay degmo Ceeri Kaabo iyo booyadihii tiradii biyaha ahaa ee halkan insha Allah degmada ka baxay 400 oo booyadood bay noqdeen. 130 sidii hore baan media uga sheegnay, 130 booyadood habshiil baa bixiyey, 270 booyadoodna waxaa bixiyey maxaanku gudoomiyaha guddida abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Biyahaas degmada ayay ka baxeen 400 booyadood, 290 booyadood waxay u baxeen Koonfurta iyo Bariga Sanaag. Jiidaha Bariga Sanaag ee anigu aan xildhibaanka u ahay, biyahaasu xaggaa waxay u gaadheen Dabala Xagare ilaa Dhidinka, Sibaaye, Armale, jiida Koonfurtana Awrboogeys bay u gaadheen iyo Xabaale Camaare. Soo galay ama miidiya ka baxay oo tilmaamaya gaar ahaan beesha Wursangeliye degmada Ceeri Kaabo oo la isku qaldaa beesha Bariga Sanaag. Bariga Sanaag waxa weeyaan waa gobol gaar ah beesha Wursangeli ee degmada Ceeri Kaabo, jiid dheer oo ilaa Damala Xagare ah oo ilaa Xadeed ah oo ilaa iyo maxaa ku yiraahdaa Yube ilaa iyo Carmale ilaa waa jiid aada u ballaaran, ayaa biyaha wixii ay ka lahaayeen intoodii badnayd wayna soo gaadhay. Anigoo ku hadlaya afka bulshada iyo dadweynaha, jiif caaqilkii gobolkana ah, waxaan caddaynaynaa in biyaha xooggoodii ayna soo gaadheen. 100 oo booyadood oo degmada Ceeri Kaabo ay lahayd sida horeba ay u sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka degmadu, 400 booyadood bay noqotay, 400 booyadna waa la qaybiyey. Bariga iyo Koonfurta Sanaag waxay heleen 190 booyadood, 190 koodi booyadoodna way u socdaan, meelihii loogu talagalayna waa gaadheen. Agoo reer miyiga biyaha loogu talagalay oo deegaanada biyo tagayeen ka mid ah oo metel ka mid ah Shimbiraale iyo Dawaco, marag un baan anigu waxaan caddaynayaa oo dadkii biyo soo gaadheen oo reer miyiga oo dadka aad ugu baahannahay in sidaa ay xildhibaanka iyo nabadoonnada iyo odayaal sheegayaan warku xaqiiqo yahay. Anagu waxaan ka yimaa gudoomiyihii degmada Carmal aan ahay Cabdulla Axmed Jaamac, waana soo gaadheen biyo. Waxaan uga mahadcelinaynaa waxa la alaalay wixii soo gaarsiiyey oo ugu horreysay guddida abaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland, golaha deegaanka Ceeri Kaabo ugu horreeya gudoomiyuhu, xildhibaanada dhammaan uga mahadcelinaynaa. Biyuhu waana soo gaadheen. Anigu waxaan ka yimid Damala Xagare, waayeelka Damala Xagare aan ka mid ahay, biyahaasi waana soo gaadheen. Dadkiina waa loo dhaaminayaa, dhaamiskoodina waa socdaa, gacanta lagu hayaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa guddida abaaraha iyo guddida gobolka iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay. Halkan waxaan ku caddaynaynaa inay maayirka iyo xildhibaanadiisa iyo fulinta degmaduba biyihii degmo Ceeri Kaabo soo gaadhay ka odayaal ahaan inay intii loogu talagalay 170 gaadheen. Waa Cabdirasaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalilan, magaalada Ceeri Kaabo.